السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل كانوا تلفزيون كارتين كسر هذا ورقة تلفزيون كوحو الطيارة أنا جو كلاه اتصال صالح حسين يعيدريس محمد إيمان قدر بدأ دورك يجا كدا وندون تان هدي الله بود لورالي كنقدنا وحاكم المغنية gudoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa gudigii ay u xil saareen dejinta xiisada dowlad goboleedka galmudug kala dhaxaysa dawladda Soomaaliya waxa ay kala wareegeen xog ururintii ay ka soo sameeyeen booqashada ay ku tageen deegaanada maamulkaas wasiir ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ugu baaqay qurbo joogta ku soo laabanaysa dalka inay ka shaqeeyaan horumarka deegaanka Ra'iisul Wasaare ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya Abuukaati Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa shir gudoomiyay kulan looga hadlay amniga iyo ka hortagista falalka xagjirnimo